Agari nolol wacan lagu soo gardaadshee tiktoker iyo lama oran karo wax digta Soomaaliland anigu waxaan uga yimid magaalada Hargeysa xaliyadu baa isoo safrayay de xidigta jarmalku kaliya tama ahayne qarankii oo socda oo lugaynay weeyaan iyadu wax leeyahay miya saw iyo sintii boorame ubaxay ku salaamayaa sidoo halkani waa deegaanka Goryacowle duuleedka magaalada boorame waxa maanta lagu soo dhaweeyay xidigta jarmalka oo ka mid ah haweenka gobolka awdal ee qurbajooga isla markaana inta badan ka hadasha qadiyada guud ahaanba Soomaaliland waxana soo dhaweeyay dhalinyaro kala duwan oo isugu jira fanaaniin dhalinyaro waxgarad iyo bahda tiktok iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay siyaasi Radwaan oo soo dhaweeyay xidigta jarmalka waxa weeyaan maalin aad u qiimo badan waxaan u taaganahay tan iyo ilaa duhurkii ilaa imika soo dhawinta walaashayo inaad eertayo boqorada jarmalka ama xidigta jarmalka saa u taqaanaan soo dhawinteeda dhammaan wada aragtaana wax ka qayb qaatay gobolkii awdal sidii u dhanaa oo dhan dhalinyaradii waxgaradkii waxaan leenahay soo dhawow gacmo furan kusoo dhawow qalbi furan kusoo dhawow dadkaagii oo ku jecel kusoo dhawow gacmo furan qalbi furan kulli soo dhaweyntu waa loo kala dambeyn doonaayo waxa soo dhaweyn doona tiktokaradii waxa weeyaan dhalinyaradii gobolka wacyigelintoodii cid walba oo joogta marka qof walba hadalka waan siin doonaa waxaan ku soo dhaweynayaa keliya waxaan leeyahay walaalo xidigta jarmalka waxaan leeyahay inaad soo dhawow gacmo furan kusoo dhawow qalbi furan kusoo dhawow dadkaagii oo ku jecel oo ku heelan kusoo dhawow gobolkaagii kusoo dhawow ciiddaadii kusoo dhawow arladaadii kusoo dhawow cidi kama laha ha ismaatiyeyn waxaad joogtaa magaaladaadii dadkaagii baad la joogtaa waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay Alfanaan Cabdulaahi Ilaahiyo iyo dhalinyaradii kale ee ku sugnaa goobta iyaguna dhammaantood soo dhaweeyey xidigta jarmalka waxaan soo dhaweynaynaa Niciima Cabdi Cabdulaahi oo loo yaqaano xidigta jarmalka inantaan idada u ahay waxaan leeyahay soo dhawow ku soo dhawow Soomaaliland ku soo dhawow gobolka awdal kusoo dhawow dadkaagii oo ku jecel aad baan kusoo dhaweynaynaa weli waxa noo socota dabaaldegii ee timay waxaan leenahay soo dhawowedo xidigta jarmalka Niciima Cabdulaahi sa loo yaqaano xidigta jarmalka loo yaqaano eda soo dhawow magaaladaadii gobolkii aqoonta gobolkii qalinka insha Allah idoon kusoo dhaweynaynaa welcome edo Niciima Cabdulaahi walaa sheekaale loo yaqaanana xidigta jarmalka waxaan kusoo dhaweynaynaa gobolkii aqoonta magaaladeedii waddankeegii dadkeegii inteediinba soo dhaweynaysaa maasha allah ilaahay nabad iyo xanuunta madasha iskugu qaayo keenay kahore ilaahay baa mahadle madashan quruxda badan iskugu keenay waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa idada xidigta jarmalka welcome to boorama aan leenahay gobolkaagii awdal kusoo dhawow halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhalinyartii ka dambeysay soo dhaweyntan ballaaran ee maamus kale u dhigtay u horeeyaan hablihii quruxda badnaa ee gobolka awdal u dhashay Nafiisa Nuura Leyla iyo Banuuno Hamuush dhammaantiin eeda kusoo dhawow gobolkaagii waan ku leenahay mar labaad madal aad u qurux badan kusoo dhaweynayna boqorada gobolka awdal ahna boqoradda Gedabuursi waxaan leeyahay eedadii macaan welcome to Boora maanta de gobol baad yeelatay gobolkaagii labaadna kusoo dhawow baan ku leeyahay waan kugu hambalyeynaynaa gobolka waxaan idin kala idin magacaabay sidoo kale waxay halkan kale aad iyo aad ugu mahadcelinayaa anoo ku hadlay afka tiktokeriska gobolka awdal ay joogaan dhammaan tiktokeriska intii ugu mugaweyneyd sidoo kale ay ka cudur daarteen tiktokeriska nagaga maqan Hargeysa oo hambalyada aan ka gaarsiinayn leeyahay way kusoo hambalyeynayaan way kusoo dhaweynayaan waxaan ku leeyahay kusoo dhawow gobolkii aqoonta gobolkii ilbaxnimada gobolkii xadaarada gobolkii hoyga Soomaaliland laga aasaasay welcome to Boorama qoradda xidigta jarmalka dee xidigta jarmalku kaliya tama ahayne qarankii oo socda oo lugaynay weeyaan iyadu wax leeyahay soo dhawow magaalada cidikaami xigto magaalada waa magaaladaadii in lagu soo dhaweeyo in ka badan baad mudan tahay magaalada waa magaaladaadii soo dhawow baan ku leeyahay xidigta jarmalka dee waa anagu bahda tiktokeriska haddaan nahay dee iyadaa noo gudoobiyo iyadaanu ku doofayla waa qarankii oo socdaan leenahay inaad ermacaan soo dhawow baan ku leeyahay magaalada waa magaaladaadii sayla ilaa meel kasta ilaa iyo burco iyo meel kastaad gaadhaysaa qarankii oo lugaynayaa tahay inaad ermacaan waa kusoo dhaweynaynaa waxaan leenahay soo dhaweyntan oo khaas ah u qaadanay boqol soo dhaweyn oo kale ayaa ku hadhay haysmartiyeyn baa leeyahay magaaladaadii baa joogtaa dee waa qarankii oo socdaan soo dhaweyna waa qadiyadii oo socota
waqtiyadii socdaan soo dhawna xidigta jarmalka hawaday waxaan ku leenahay wadanka ay ku soo dhawo gobolka qoonta xadaarada ku soo dhawo talabaad waxaan loo mahadnaqay dadka halkan ugu yimiday dhowrta ilaahay ba mahadda iskale wani wada salaam assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ilaahay ba mahadda iskale maanta noogu keenay iyadoo nabad qabta iyadoo nabad qabtana ilaahay baa celinaya marka waxaan leeyahay aad u soo dhawo habo gobolka qoontana ku soo dhawo waan la ku mahadnaqaynaa habo aad baa ugu faraxsanahay maanta inaan soo dhaweeyo inaad eertay xidigtii jalmarka kulli magacaaba dee muhiimo markaad aragto xidigtii jalmarka wax fara badan baa dee kugu soo dhacaya waxaan ku leeyahay gobolkii goboladii gebiley awdal iyo salal intaba ku soo dhowo iyo wadankii soomaaliya inaad u dhalatay anoo ku hadlaya afka fanaaniinta kulli tiktoker me iyo inta badan kuma waxaysa ani tiktoka marka la joogo najma ayaa iguma tashaa marka waxaan leeyahay xidigta waxaan leeyahay waa gaari nolol wacan lagu soo gardaadishee goobsana hablaha iyagu aad baad u mahadsantahay dhammaantiin dadka sharafta leh ka soo qayb galay soo dhaweyntan quruxda badan leh waxaan ku leeyahay hawa macaan soo dhawo ku soo dhawo gobolkaagii magaaladaadii meel lagaa jecliyay ku soo dhawo hawa macaan ku soo dhaweynina amaya ididay aan ku leeyahay gobolkaagii iyo dadkaagii iyo degmadaadii intaba ku soo dhawo waxaan leeyahay xidigta jarmalka ma ahee waa xidigta soomaaliland weyaan baan leeyahay welcomena waan ka leeyahay ido markan iyo marar badan ba insha allah waan ku soo dhoweynaa baan leeyahay tiktokeriya lama odhan karo waa xidigta soomaaliland anigu waxaan uga yimiday magaalada hargeysa xalay odhan baa usoo safreeyey ayada jacayl darteed aad iyo aad hay anigu waxaan ku hadlayaa afka qaranka afka gobolka afka wax walba maadaama ay qarankii aan ahaa ee gobolka qaran iga sareeya maanta yimiday oon ku wareejinayaa xilka xil wareejina sameyna qaransaa casimada horeysana anigaa walaasha u qabanayaa anaana u diyaarinayaa waxaana ku soo dhaweynayaa gobolkaygii gobolkaygii gobolkeennii dhammaanteenba ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadashay xidigta jarmalka oo u mahadnaqday cid kasta oo soo dhaweyntani ka qayb qaadatay salaamayaa dhammaan dadkaygii gobolkaygii madaxdaydii dadkaygii oo dhan asxaabtii oo dhan aad baa idiin salaamayaa waxaan leeyahay miyaa saw iyo sintii boorame ubaxya ku salaamayaa sido aad baan idiin salaamayaa anigoo maanta hargeysa intaan ka soo baxay gebiley soo maray gobolkaygii gobolkaygii labaad ee awdalna jooga wa aad iyo aad baan idiin salaamayaa dadkaygii maanta dhan qoraxda ii taagnaa cadceedda ii taagnaa meeshoo dhan ii taagnaa waxaan leeyahy aad baad u mahadsan tihiin waxaan leeyahay dadkani waa dad aan la wada haysan hanti aan la wada haysan dad aan ku faanaan haystaa dal aan ku faanaan haystaa gobollo aan ku faanaan haystaa aad baan u faraxsanaan ilaa idinkuna aad baad u mahadsan tihiin inamo iyo hablo iyo rag iyo dumar dadkaa isugayey sakiir iyo kabiir mas-uuliyiin dadkaa isugayey aad baad u mahadsan tihiin baan idin leeyahay dadkaygii sharaf iyo karaama idin hayaa warbaahinta cishqi t v duleedka goryacowl ee magaalada boorama